Duqeyne ay fuliyeen ciidamada Faransiiska ayaa waxa ku dhintay 19 qof oo rayid ah iyo 3 nin oo hubaysan oo ku sugnaa xaflada aroos ee Del Camale bishii January. Waxaa sidaas lagu sheegay warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay. Wasaaradda Gaashaandhigga Faransiiska ayaa gaashaanka u dururtay waxyaabaha lagu ogaaday warbixinta Qaramada Midoobay. Waxay saraakiisha Faransiiska ku doodeen in weerarkii ay fuliyeen 3 January lala bartilmaameedsaday kooxo argagixiso ah oo hubaysan dalka Faransiiska. Waxaa gobolka Sahel ka jooga 500 oo askari oo halkaa kula dagaalama kooxo oo gacan saar leh ururka Al-Qaacida iyo kooxda la baxday dowladda Islaamka. Qaramada Midoobay ayaa baaritaanka fulisay kadib markii dadka deegaanka ay sheegeen in diyaarad nooceed helikopterka ay duqeysay dadka qaybgalay xaflada aroos meel dhowa ku taala tuulada Bandi ee ku taala bartamaha dalka Mali. Khalid Maxamuud Ibrahim, Gobolnimo TV.